ogaysiis ogaysiis waxaan jeclaa inaan ogaysiino dhammaanba shacabiga reer Soomaaliland meel kastay joogaan inay dhici doonta xafladii soo weydiinta ee loo sameynayay musharaxa xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi taasoo ka dhici doonta adresskan hoos ku qoran waa xafladii ugu dambeysay ee loo qabto marka waxaan idin leenahay kasoo qaybgal wanaagsan iyo inaan idin dhaafin baan idin rajeynaynaa aada baad u mahadsantihiin